ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jurnaalka dabagalka wararka waa 5-4 sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka jurnaalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah Axmed Ducaale geel xaaf oo ku sii jeeda magaalada Dhuuso Mareeb kadib markii la qanciyay. Faahfaahina ka soo baxaya qasaraha ka dhashay qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Galkacyo. Xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya oo shaaciyay in qof kale laga helay cudurka coronavirus. Dowladda federaalka oo mushaarka ka joojisay xaasaska askartii difaaca dalka u geeriyooday. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in imtixaanka shahaadiga uusan qabsoomi karin sanadkan. Afrikom iyo xukuumadda Soomaaliya oo warka soo saaray khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday argagixisada Shabaab. Iyo Suldaanka Soomaaliland oo ku dhawaaqay in muqaddis ay tahay midnimada Soomaaliya. Intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jurnaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jurnaalkan ku soo biir oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararkalkana ku baahindo. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka shirgaray oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jurnaalka dabagalka wararka. Haatana warkiyo fidsan. Xaaf ayaa ku sii jeeda magaalada Dhuuso Mareeb kadib markii la qanciyay. Warar lagu kalsoonaan karo aan helna ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale geel xaaf saacadaha soo aadan uu ku wajahayay magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xildhibaane ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa koonfurta magaalada Galkacyo ayaa ku guuleystay in ay xaliyaan tabashada xaaf kuna qanciyaan in uu tago magaalada Dhuuso Mareeb. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa aqbalay in uu tago caasimadda maamulka Galmudug lana kulmo madaxweynaha aan weli la caleemasaarin ee Axmed Kaariye Qorqor. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Galmudug oo weliyaan xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Dhuuso Mareeb, waxaana la filayaa in xaaf kulamo uu la qaato madaxda Galmudug ayna ka wada hadlaan arrimo badan. Xaaf ayaa diiday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuuso Mareeb ee lagu doortay Qorqor, waxaanu xaaf sheegay in weli uu yahay madaxweynaha Galmudug. Hase ahaatee, wada hadalla kadib waxaa lagu qanciyay in xilka uu wareejiyo. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay qarax lagu xiray gaari uu watay mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland. Mas-uulkan oo ka tirsan waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda ayaa ku dhaawacmay qaraxa oo gaarigiisa loogu xiray xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada Galkacyo, sida ay sheegeen goob joogayaal. Mas-uulka qaraxa ku dhaawacmay ayaa magaciisa waxaa lagu soo gaabiyey Cabdi Gube, waxaana dhaawaciisa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka waqooyiga Galkacyo. Qaraxa gaariga loogu xiray oo ahaa nooca loo yaqaano dhajiska ayaa gaariga waxa uu ka qabsaday qaybta darawalka, waxaana wararku ay sheegayaan in sargaalka la qarxiyey waxyeelo xoog leh ay soo gaartay. Qaybta waqooyiga magaalada Galkacyo ayaa inta badan waxaa lagu beegsadaa saraakiisha ka shaqeysa dhanka canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Jurnaalka dabagalka wararka ee nagala socotaan saaxiibayaal, uu warar kale oo xasaasiya ayaa noo soo socda. Waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii anbaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale. Xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa shaaciyay in qof kale oo ka mid ahaa shaqaalahooda laga helay cudurka COVID-19. Xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ANZUM ayaa xaqiijiyay in qof kale oo ka mid ah qandaraslayaasha la shaqeeya laga helay cudurka coronavirus, waana qofkii labaad ee la shaqeeya ANZUM oo cudurkan laga helay. Qoraal ka soo baxay ANZUM ayaa waxaa lagu sheegay in qofkan uu shaqaale ahaan uga diiwaan gashan yahay shirkad ka howlgasha garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaana intaasi ku daray in qofkan uu Muqdisho soo galay bartamihii bishii Maaj, balse isla markii uu diyaaradda kasoo degay la karantiilay kadibna baaritaan lagu sameeyey laga helay cudurkan. Inkasta oo bayaanka qaramada midooba lagu sheegay in wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ay ku dhawaaqday kiisaskan cusub, haddana ma jiro war rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya weli ka soo baxay oo la xiriira kiiskan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in 2 kiis oo cusub oo ah dad qaba xanuunka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho, taas oo tirada ka dhigaysa 5 qof iyo guud ahaan 7 qof Soomaaliya oo idil marka lagu daro 2 kiis ee Soomaaliland.
wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in labadan qof ee kiisaska laga helay ee muqdisho ay kala yihiin qof muwaadin soomaaliyeed ah iyo sidoo kale ajnabi ku sugan caasimadda mana cadda in qofka ajnabiga ah ee wasaaradda ay sheegtay uu yahay midka ay ka hadlayso qaramada midoobay ama in midkan ee sheegtay qaramada midoobay uu yahay mid cusub geesta kalena faahfaahina ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Jowhar waxaa faahfaahina ka soo baxayaan qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe qaraxan ayaa ka dhacay goob lagu shaaxo xilliyadii galabtii ee dadkuna isugu yimaadaan waxaana loo badinayaa in qaraxan uu ahaa miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fafoog laga hago inkastoo aysan jirin cid wali sharaxaad ka bixisay nooca qaraxu uu ahaa inta laga warqabo hal qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah xildhibaanka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe dadka qaarkii oo dhaawacyo culus uu qaraxna ka soo gaaray ayaa la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar waxaana macquul ah in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho waxaa jira dad kale oo qaraxaasi ka badbaaday balse xaalad argagax leh ku jira sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxan ka dhacay xarunta maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaana aad u hadalaya falka argagixiso ee gelinkii dambe ee sabtida ka dhacay magaaladaasi dhinaca kalena dowladda federaalka ayaa mushaarkii ka joojisay xaasaska askartii difaacida dalka u geeriyoodeen iridda hore ee xarunta madaxtooyada Villa Somalia waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen qaar ka mid ah xaasaska askartii u geeriyootay difaacida dalka sanadihii la soo dhaafay haweenkan oo xirtay qayb ka mid ah jiidka madaxtooyada soo gala ayaa sheegay in aysan wax mushaar ah qaadan muddo sanad iyo 3 bilood ee la soo dhaafay xaasaska askartii u geeriyootay difaacida dalka ayaana sheegay in laga soo xirtay dhammaan xafiisyada dawladda sidaas daraadeen ay banaanbaxan u sameeyeen iyagoona codsaday in mushaarkooda la siiyo xaasaskan ayaana cod dheer ku sheegay in aysan haysan lacag ee raashin ugu iibiyaan ilmihii ay ka geeriyoodeen askartii u dhimatay difaacida dalka Soomaaliya ugu dambeyntii xaasaskan ayaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsaday in ay jawaab degdeg ah ka bixiyaan cabashadooda isla markaasna la siiyo mushaarka ka maqan arrinkan ayaana ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhowr jeer sheegay in ay si gaar ah uga warqabi doonaan qoysaska ee askarta ka geeriyoodeen sidoo kale waxa arrinkan niyad jab weyn ku tahay ciidamada hadda ka tirsan askarta dowladda oo cabsi ka qaba in hadii ay geeriyoodaan ay ku dhacdo qoysaskooda mid tan la mid ah halka dowli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in imtixaanaadka shahaadiga uusan ku qabsoomi karin waqtigii loo astay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ee soo saartay ku sheegtay in imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad iyo sidoo kale 8aad uusan ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay taxadarka corona awgiisa waqtiga rasmiga ee uu dhacayna ay dib ka soo sheegi doonaan waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda ay ku sheegtay in wasaaradda ay ku hoolantahay sidii ardayda Soomaaliyeed ee u heli lahaayeen qorshe ay ku sii wadan karaan waxbarashadooda maadaama haatan ay ku jiraan fasax qoraalkan ka soo baxay wasaaradda ayaa u qornaa sidatan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tixgelinaysa talooyinka caafimaad ee la xiriira ka hortagga iyo xakamaynta cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa waxay ku wargelinaysaa ardayda Soomaaliyeed ee ku jira diyaar garowgooda imtixaanka fasalka 12aad iyo 8aad inuusan ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay waqtiga rasmiga uu dhacayna imtixaanka dib ayaa laga soo sheegi doonaa mahadsanidiin ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda dowladda Soomaaliya ayaa hore u fasaxday dhammaan iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala dalka si looga hortago cudurka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19 danka kalena dowladda federaalka iyo Africom ayaa warka soo saareen khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday Al-Shabaab dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa warka soo saaray duqeyn lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab sida lagu sheegay qoraalka duqeyntan ayaa ka dhacday deegaan lagu magacaabo Xabaal Barbaar oo ka tirsan gobolka Bay 3dii bishii Abriil labada qoraalba waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo howlgalka Mareykanka ee Africom waxaana lagu sheegay warkan in si taxadar leh ay u dhacday isla markaasna aysan jirin waxyeelo soo gaarta dadka rayidka warkan ka
kasoo baxay Afrikom ayaa lagu sheegay in ay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab iyadoo laga taxadarayo in da shacaba ay dhibaato kasoo gaarto. Inta badan duqeymaha dowladda Soomaaliya Afrikom ay sheegaan in ay ku dilaan xubno ka tirsan Shabaab, waxaa kasoo daba yeera warar sheegay in lagu dilay dad rayida oo aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaana aad u liita baaritaanada ay ballanqaadaan in ay ku sameyn doonaan khasaaraha rayidka gaaray, waxaana dad badan ay ku macneeyeen in dowladdu aysan baxil iska saarin muwaadiniinta lagu duqeeyo deegaanadooda kadibna lagu tilmaamo Al-Shabaab. Dhowaan warbixin sanadla ah oo kasoo baxday hay-adda Amnesty ayaa lagu sheegay in sanadkan bilowga ah gudihiisa qaar ka mid ah duqeymihii ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayida oo aan waxba galabsan, waxaana warbixintaasi dafiray dowladda federaalka oo ku adkaysatay in dadkii la laayay ay Shabaab ahaayeen. Ugu dambeyntiina suldaanka guud ee Soomaaliland ayaa yiri waa muqaddas midnimada Soomaaliya. Suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo markiisii ugu horeysa ka hadlay wada hadallada Soomaali iyo Soomaaliland ayaa sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqaddas. Suldaanka ayaa sheegay in marnaba ay kala maarmi karin Soomaalidu dhibaato kasta oo soo kala dhexgasha, isla markaasna ay waajib tahay in dib loo furo wada hadallada dowladda federaalka iyo Soomaaliland. Sidoo kale waxa uu suldaanku sheegay in odol dhaqameedyadu ay leeyihiin go'aanka masiirka bulshada maadaama ay ka taliyaan samaha ummadda, ayna waajib tahay in laga qaybgeliyo wada hadalladaasi. Suldaanka ayaa waxaa kale uu fariin adag u diray dadka u ololeynaya kala goynta ummadda, isagoona xusay in ay dad wada dhashay ay yihiin Soomaaliland iyo Soomaaliya balse ay siyaasadu isku qabteen niman gaar ah oo bulshada reer Soomaaliland ka madax bannaan. Suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yiri ma xukuumadda unbaa keli iska dhigaysa wada hadallada, annagu waxaan qabnaa in wixii siyaasada ay ka hadli karaan odayaasha dhaqanku. Xukuumadda Soomaaliland oo daba socota hadalka suldaanka ayaana sheegtay in ay tallaabo sharci ay ka qaadayso suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland iyo odol dhaqameedyo kale oo ka hadlay wada hadallada Soomaali iyo Soomaaliland, waxayna xukuumadda Muuse Biixi la xiriirisay baaqyada odayaashaasi dhaqanka qorshe ee sheegtay in ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal wanageynta, warkii aad kala socoteen jannalka dabagalka wararka, fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biiro subscribe saar jannalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24 gazaacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka oo sanagu reeb muuqaalka sheergare, waana kumaasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.